anigoo raacaya ajendaha koowaad waxaan soo jeedinayaa in la magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare oo cusub si loola jaanqaado isbeddelka cusub ee maaragtay dalka ka abuurmay ee deegaankuna uu rabo inuu dabagalo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee hore Qays Cabdullaahi howlihii uu soo qabtay maaragtay faraha badnaa. Isbeddelkanina ma aha mid isaga lagu dhaliilayo, waa inuu shaqooyinkii ka soo bixi waaye ah. Mar walba oo isbeddel yimaado waxaa fiican in dad cusub iyo weji cusub ay soo baxaan oo maaragtay isbeddelkaasi weji u noqdo oo dadku ay arkaan. Marka taas ayaan ka duulaynaa. Macnaheedu ma aha qof baa u xumeeyey oo qof kale oo isaga wixii wanaajinaya la keenaya. Aragtidaasi waa aragti uun runtii dhalatay sannadihii u dambeysay, maadaama qaabka waxaan isu beddelay ay ahaan jirtay qaab mu'aamaraysan ama shaqsi lagu xumeynayo. Marka taas ma aha, wuu mahadsan yahay ugaasku hawleen soo qabtay, garanaysaa ilaahay khayr ka siiyo. Waxaan laakiin hadda magacaabaynaa guddoomiye cusub oo aan isleenahay wuxuu qayb ka noqon karaa isbeddelka cusub ee rabno inaan maaragtay gobolka u jahayno. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Siciid Cumar, wuxuu ku magac dheer yahay Bare, wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Jigjiga, wuxuu sharciga ku soo bartay Civil Service University, wuxuuna ahaa baajkii labaad ee kasoo qalinjibiyey jaamacadda 1999 taariikhda Itoobiya. Wuxuu qaatay tababaro ka badan 20 oo xiriir la lahaa sharciyada dalka intii uu shaqaynayey. Shaqadii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay maxkamadda gobolka Jigjiga, wuxuu ahaa garsoore 1999 taariikhda Itoobiya. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee gobolka Gudey ayuu haddana kusoo shaqeeyey, isla markaana ah garsoore sare oo ilaa 2 sano kasoo shaqeeyey. 1992-1994 wuxuu ahaa garsooraha sare ee maxkamadda gobolka Jigjiga. 1994-1997 wuxuu ahaa xeeraalaha heer federaala oo ka shaqeynaya Jigjiga markii dambena loo bedelay Dardhaba. 1997-2008 waxa uu ahaa ka shaqeynaya maxkamadda racfaanka ee Dardhabo garsoore iyo guddoomiye muddo 10 sano ah. 2009-2010 wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dabagalka sharciyada ee xafiiska ganacsiga ee Dardhabo. Marka waa nin rubcadaa oo khibrad leh oo kasoo shaqeeya gobollada kala duwan oo ka tirsan deegaanka, isla markaana aan isleenahay xididada lala yeelan doono dowladda federaalka iyo ilaalinta sharciga kaalin weyn buu ka ciyaari doonaa. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda oo aan usoo jeedinayo Bashiir Cali Mahdi waa nin maaragtay sharciyaqaan ah oo maaragtay sharciga aad u bartay. Aana aaminsanahay inuu isaga iyo guddoomiyuhu ay wax ka bedeli doonaan hanaanka sharciga ee deegaanka oo ah meesha ugu ballaaran ee u baahan isbeddel dhaba in lagu sameeyo. Inaan helo dad aqoonyahana oo maaragtay rucadaa ah oo fahmaya oo cadifadaysnayn oo keliya waxa hogaaminaya uu noqon doono sharciga ee uu noqon doono xiriirka uu la leeyahay hay-adaha kale ee dowliga waa muhiim. Intaasi kadibna waxay golaha xildhibaanadu ka doodeen inay aqoonyahanadani ayeen kuwa kasoo bixi kara xalka iyo waajibaadka loo igmaday, iyo in kale falanqayn kadibna waxay cod buuxa ku ansixiyeen. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Siciid Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud mudane Bashiir Cali Mahdi iyadoo ansixin kadibna halkaasi lagu dhaariyey. Waxaan ballan qaadayaa in xilka iyo waajibaadka la ii igmaday aan u gudan doono si daacada iyo xilkasnimo leh islamarkaana aan ilaalin doono dastuurka dalka ka deegaanka iyo shuruucda kale ee dalkaba. Waxaan ku dhaaranayaa in xilka la ii magacaabay u gudan doono si daacadnimo ah sida sharciga dastuurka deegaanka iyo ka qaranka iyo shuruucda kale ee dalkuba ay qeexayaan inaan xilkayga u gudan doono ayaan ku dhaaranayaa. Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay ajendihii labaad ee kala fadhiga uu ahaa ansixinta afayeenka iyo ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intaasi ka horna lasoo hordhigay xildhibaanada xasanadka qaadista afayeenka golaha baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq, waxayna golaha xildhibaanadu cod buuxa xasanada kaga qaadeen afayeenkii hore ee golaha baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Intaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida ee Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda xiriirka arrimaha
أرمها دولة إيه جمهورية ديمقراطية فدرال كيتوبيا مدن أحمد شدة أي أقولها حل بان ظهور توضا كسو كذي أي تاريخ نولد كمسؤولين تلو إجمن دونو أفيين كي يافيين كحجين كقولها برلمان كي دولة ديجان كصومالي دا لبدا حبل إلا سو كذي أي وحزب أهانا قوان بانوكو قاري إن أيكم مثليا حزب ديمقراطية شعب الصومالي دا إن هو نقدان أفيين يافيين كحجين أفيين كو حلال بدن بكسو هاي قدومي دقمو هير ديغان هير قبل شقوي بدن بسوق بتاي حلوان نوو هاي بدن مركو حالين هاي حزبي حان كالسولي بدن ما نوكو قبنا إنو قولهان سيوا ناكسن وهو قامين دونو ريفورم بكا قود ديغان كاللغا ودنا وميل مرين دونو بارلمان كو واينو نقدو ودب دحات كا اسبدل كا ديغان كا غارحان دبقل كا شروع دكا لددوان لدجيي إن شرعيقا لدجيو كريتا ما شرعيقا إن لو دقمي يين كالي إنو دبقل لو باهاي هاي qorshayaash horumarineed ee deegaanka dhan waxa looga baahanyahay in wax badan daba galo afayeen ku xigeenadana hadda koor waxay soo ahaan jirtay afayeen ku xigeen khibradna way u leedahay dumarna way tahay marka waxa weeye gender balancing in la leeyahay fiican xubno badan oo baarlamaan waxaan leenahay dumara marka gender kana in aad ku aan kubcina loo baahanyahay waliba xilalkan cabinetka hadda kadib waa la sii xoojin doonaa inkastoo ay nagu yeeyeen marka waxaan leenahay labadaba xilku way gudan karaan xisbiguna wuxuu ku qabaa faahfaahintaasi kadibna waxay golaha xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen afayeenka cusub ee golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka soomaalida mudane cabdi maxamed aadan iyo afayeen ku xigeenka golaha baarlamaanka marwa farduuse maxamed muxamed oo ansixin kadibna uu halkaasi ku dhaariyay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda guud ee dowlad deegaanka soomaalida mudane cabdullaah saciid cumar xilka la ii dhiibay inaanu gudan doono si daacadnimo ah si sharciga waafaqsan dastuurka gobolka deegaanka labadaba inaan sida sharciga waafajisan anu gudan doono xilkayga si sharciga u gudan doono ayaan ku dhaaranayaa waxaan ku dhaaranayaa xilka la ii dhiibay inaanu gudan doono si daacadnimo ah si sharciga waafaqsan dastuurka deegaanka ka dalka iyo shuruucda kala duwaniba sida ay qeexayaan inaan xilkayga u gudan doono ayaan ku dhaaranayaa waxaana halkaasi mikrofoonka iyo shirgudoonkaba kula wareegay afayeenka cusub ee golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka soomaalida mudane cabdi maxamed aadan oo ballan qaaday inuu xilka iyo waajibaadka loo eegmaday uga soo bixi doono sidii loogu talagalay isagoona halkaasi ku faahfaahiyay tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadi doono waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo maanta ii eegmaday ama codkooda igu siiyey inaan u noqdo afayeenka baarlamaanka waxaan ballan qaadayaa inaan xilkaygan aan u guto si daacadnimo iyo wadaniyad ay ku jirto islamarkaana waafaqsan dastuurka dalka iyo kan deegaanka iyo xeerarka kale ee baarlamaanka u yaala waxaan mar walba tixgelin doonaa ujeedooyinka dowladda si cadaalad iyo horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba loo heli lahaa waxaan xaqiijin doonaa baarlamaanku inuu si madax bannaan u guto la xisaabtanka dowladda iyadoo la tixgelin doono wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah sida fulinta sharci dejinta iyo garsoorka sidoo kale waxaan si waafaqsan xeer nidaamka baarlamaanka u yaala u howlgelin doonaa guddiyada joogtada ah ee golaha si loo helo cadcadaan iyo isla xisaabtan isla markaana loo xaqiijiyo adeega loo bixiyo shacabka adeega la siinayo shacabka waxaa kale oo aan ku dadaalayaa sidii uu goluhu golaha xildhibaanada dowlad deegaanka soomaalida ula tartami lahaayeen golayaasha kale ee baarlamaanada ee deegaanka iyo kuwa geeska afrikaba ugu dambeyntii sidoo kale anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada sharafta leh waxaan ballan qaadaynaa inaan la jaanqaadno ama aan garab istaagno isbeddelka ka socda waddankeenna oo ku salaysan rabitaanka shacabka iyo iscaafinta iyo maxaa la yidhahda isjacaylka inaan taageerno marka ugu dambaysa golaha xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay noogu duceeyaan xilkan ay noo dhiibeen in ilaahay uu nala qabto oo maxaa la yidhahda ilaahay uu noo fududeeyo inaad noogu ducaysaan
ayaan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.